kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Turki Media oo ku soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeena waa qayb kale oo xiiso badan qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxa ka mid noqonaya Somaliland oo diyaarinaysa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay ku wajahayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol waxaan idin soo gudbinayaa daawadayaal ku dhawaad 20,000 oo askari oo loo diyaariyay duulaankan cusub oo Somaliland ay ku qaadayso fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta SSC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol maxay tahay cabsida caawa laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood maxaase ka jira in saldhigyadii ugu badnaa ee baneeyeen maleeshiyaadka Siciidani gaar ahaan beesha Majeerteen waxaan sidoo kale eegi doonaa 48 saac la soo dhaafay goobihii ay ka baxeen maleeshiyaadka beesha Warsangeli haddaba beesha Dhulbahante maxaa la gudboon maadaama beelihii kale ee dagaalka kula jiray in ay haatan markaasi ku cidleeyeen xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa daawadayaal xaalka guud ee magaalada Laascaanood oo qarka u saaran dagaal qodobadaasi qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena asayeesha hadii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto aad si share gareyso sidoo kale hadii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka ee Turki Media wax badan ayaa ka qarsoon halkaasi soo booqo nala saaxib subscribe-ka noo saar gambaleelka furo si mar walba ku soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbino aad baad u mahadsantiin dhamaantiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol ayaa ku soo waramaya in halkaasi caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda kadib markii ciidamada militariga Somaliland aagaasi la soo dhoobay ciidamadan ayaa ku hubeysan qoryaha sida darandooriga u dhaca iyo hubka wax gumaada waxaa sidoo kale Somaliland ay diyaarisay ku dhawaad 20,000 oo askari oo haatan ka qayb qaadanaya duulaankan cusub oo Somaliland ay ku wajahayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol cabsi weyn ayaa caawa ka taagan furmaha hore ee dagaalka meelaha qaar saldhigyadii ugu muhiimsanaa ayay baneeyeen ciidamada maleeshiyaadka huwanta 48 saac la soo dhaafay sidoo kale saldhigyo kale oo muhiim ah ayaa waxa isaga baxay maleeshiyaadka Siciidani gaar ahaan beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Warsangeli oo la sheegay inay iyaguna halkaasi isaga baxeen ciidamada maleeshiyaadka beesha Dhulbahante oo kaliya ayaa haatan ku soo haray furmaha hore ee dagaalka xaalka ayaana ku xun madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in aan howlgalkan cidna loo joojin doonin isla markaana cidii lagu qabto howlgalkaasi la marsiin doona cadaaladda balse howlgalkan inta uusan bilaaban cidii isa soo dhiibta buugga naxariista ayaa loo fiirin doona sida ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland kuwa oo la sheegay inay horkici doonaan howlgalkan cusub oo haatan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi saraakiisha beesha Dhulbahante ee markaasi qaybta ka ah ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay horboodi doonaan howlgaladan waxaana markaasi la sheegay in kaalinta ugu weyn howlgalkan uu leeyahay taliya Mahad Cambaashe oo beesha markaasi Dhulbahante u dhashay sidoo kalena qorshaha ugu weyn ayaa hadda ah in ciidamada militariga Somaliland ay dagaal ku qaadaan Laascaanood oo nabadgelyada ay gacanta markaasi markale ku dhigaan wixii ka soo kordha daawadayaal culeyska iyo sidoo kale asaasaanta dagaal ee caawa laga dareemayo Laascaanood wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Turki Media oo ku soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeena waa qayb kale oo xiiso badan qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxa ka mid noqonaya Somaliland oo diyaarinaysa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo ay ku wajahayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol waxaan idin soo gudbinayaa daawadayaal ku dhawaad 20,000 oo askari oo loo diyaariyay duulaankan cusub oo Somaliland ay ku qaadayso fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta SSC ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sol maxay tahay cabsida caawa laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood maxaase ka jira in saldhigyadii ugu badnaa ee baneeyeen
maleeshiyaadka siciidani gaar ahaan beesha majeerteen. waxaan sidoo kale eegi doonaa 48 saac la soo dhaafay goobihii ay ka baxeen maleeshiyaadka beesha warsangeli. haddaba beesha dhulbahante maxaa la gudboon maadaama beelihii kale ee dagaalka kula jiray in ay haatan markaasi ku cidleeyeen. xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. xaalka guud ee magaalada Laascaanood oo qarka u saaran dagaal. qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeena. asayeeshii haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad like-ta noo saarto aad share garayso. sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteeda YouTube-ka ee Turki Media wax badan ayaa ka qarsoon. halkaasi soo booqo, nala saaxib, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. sida hordhaca warka aad ku daawateen, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in halkaasi caawa laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda kadib markii ciidamada militariga Somaliland aagaasi la soo dhoobay. ciidamadan ayaa ku hubeysan qoryaha sida darandooriga u dhaca iyo hubka wax gumaada. waxaa sidoo kale Somaliland ay diyaarisay ku dhawaad 20,000 oo askari oo haatan ka qayb qaadanaya duulaankan cusub oo Somaliland ay ku wajahayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. cabsi weyn ayaa caawa ka taagan furmaha hore ee dagaalka. meelaha qaar saldhigyadii ugu muhiimsanaa ayay baneeyeen ciidamada maleeshiyaadka huwanta 48 saac la soo dhaafay. sidoo kale saldhigyo kale oo muhiim ah ayaa waxa isaga baxay maleeshiyaadka siciidani gaar ahaan beelaha majeerteen iyo sidoo kale warsangeli oo la sheegay inay iyaguna halkaasi isaga baxeen. ciidamada maleeshiyaadka beesha dhulbahante oo kaliya ayaa haatan ku soo haray furmaha hore ee dagaalka. xaalka ayaana ku xun. madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in aan howlgalkan cidna loo joojin doonin isla markaana cidii lagu qabto howlgalkaasi la marsiin doona cadaaladda. balse howlgalkan inta uusan bilaaban cidii isa soo dhiibta buugga naxariista ayaa loo fiirin doonaa sida ay markaasi sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland kuwa oo la sheegay inay horkici doonaan howlgalkan cusub oo haatan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. saraakiisha beesha dhulbahante ee markaasi qaybta ka ah ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyay inay horboodi doonaan howlgaladan. waxaana markaasi la sheegay in kaalinta ugu weyn howlgalkan uu leeyahay taliya Mahad Cambaashe oo beesha markaasi dhulbahante u dhashay. sidoo kalena qorshaha ugu weyn ayaa hadda ah in ciidamada militariga Somaliland ay dagaal ku qaadaan Laascaanood oo nabadgelyada ay gacanta markaasi markale ku dhigaan. wixii ka soo kordha daawadayaal culeyska iyo sidoo kale saasaanta dagaal ee caawa laga dareemayo Laascaanood wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa.